كبرچالو waxay isxil saareen maalin adag ise wixii ay soo jeediyeen iyo taladii ay soo jeediyeen madaxweynuhuna uu saxay baarlamaankana uu gudbiyay hadii la banjariyo waxa ka dhalanaysa in buur iyo banaan bal la isku xuno oo nin walba halku joogo uu qoriga iyo dabka uu ka qaato oo awl buureen uu ka qeylinayne in buur iyo banaan bal la isku soo galo la isku xunaado ka dhalan karta waxaan leeyahay guddida iswaafajinta xeerka isisaarka doorashooyinku inay hadda dejiyaan waxaan leeyahay ka waan toobi cabdicasiis meesha ka bixi maayo inta somaliland xilka ka haysa iyo inta ka madaxda golo kasta ay tahay hadday tahay madaxweynaha ku-xigeen hadday tahay guurti iyo baarlamaan hadday tahay commission iyo inuu cabdicasiis meesha ka baxo waxaana ka noo muhiimsan oo noo qiimo badan oo noo miisaan badan inaanu cabdicasiis meesha ka bixin inta kale meesha ka baxdo intoo ku seexataan ha ku soo toosunay ka waan toobo ilaahayna u toobad keena madaxweynaha aar adeer sanadka iyo intaa yara kuu hadhay bilaa booranbaleen iyo bilaa buuq adiguna ku dhammayso annakuna aanu kugula shaqayno adiguna doorasho xor iyo xalaaloo ilaahay garanaysa oo dalkana lixdan jeclo maxaan ku dhahdaa iyo dadkaba aaminaad iyo lixdan jeclo tusta oo walaalnimo tusta oo midnimo tusta oo ehelnimo tusta oo badbaado tusta adiguna ku qabo oo wixii ila meeraysadii dee adiguna iska daah oo halkan somalilan iyo madaxtooyadii caasimadda ila meeraysadii ka daah annakuna aanu buurta ka dayno oo ah maalin salaasa ah bishuna ay tahay 19kii bishii 9aad waxaan halkan kaga hadlayaa saddex arrimood oo muhiima ta ugu horeysa waxa weeye waxaan inshalay toole saxaafadda somalilan aada iyo aada ay u qaadaa dhigaysay oo ay soo bandhigaysay oo dadkii arkay iyo ciddii daawatay iyo ciddii dhagaysatayba ay aada iyo aada ula yaabtay oo fajaciso ku noqotay war baraha bulshada iyo saxaafadda la wareejinayay kaasoo ahaa war ka soo baxay commissionka doorashooyinka 5 xubnood oo ka mid ah taasoo ay kaga hadlayeen nin ka mid ah commissionka guddida commissionka doorashooyinka qaranka oo ah cabdicasiis xirsi warsame geele ayaan kaga hadlayaa marka hore horta ilaahay baa mahadleh marka dambe waxa weeyaan xubinta commissionka ee ay ka hadlayeen waxa weeye 5 xubnood waxaan leeyahay madaxweynaha commissionka 5 xubnood mid baan leeyahay madaxweynahana mid baan leeyahay 5 xubnood waxaan leeyahay horaa dalka qas u geliseen oo khatar u geliseen oo dhibaato u geliseen oo wixii idin la gudboonaa ee sharciga ahaa ee idin hor yaalay aa u gees marteen waxaa warqad u gudbiseen awooddiinnii iyo sharciyadiinnii maxkamadda waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa aan u mahadnaqayaa maxkamadda qaranka jamhuuriyadda somalilan ee barnaamijkii ay u gudbiseen ganafka ku dhufatay ee soo celisay waxaa mar labaad maxaan ku dhahdaa ayay shaqadiinnii uga leexateen oo tidhaahdeen waxaanu qabanaynaa doorashadii ururad oo faqada fawdo badan iyo khasaaro badan iyo dhibaato badan iyo buuq badan ayaa ka dhacay maantana maalin aynu khasaarana u baahannahay fawdana u baahannahay dhibna u baahannahay maaha 5 xubnood waxaan leeyahay 5tiina xubnood oo meesha ka baxa ayaa ka fudud inuu cabdicasiis xirsi warsame geela meesha ka baxo in cabdicasiis meesha uu ka baxo waxa 100kiiba 100 ka fudud inay 5tiina xubnood ka baxdaan waxaa la yidhi nin baa 2 dumaraho uu qabay ayuu xajka geeyey 2 dumaraho uu qabay buu xajka geeyey ayaa la yidhi markii uu xajkii geeyey buu meel taalla taandha ah ayuu dejiyey dabeetana wuu ka tegay oo wuxuu degay meel yaroo taandha yaroo ku xigta ayuu degay dabeetana wuxuu dhegaystay labadoodii oo sheekaysanaya
مدبا وحي تري إلهي وحجي أجيبان شوقاي انتي عن حاس كلها أيان مر جوجل ديف سمي إلهي ويدم بداف تيكر أنا وحي تري إلهي والله بشير أيان جوجل ديف سمي ويدم بداف من كي وذا يتعلى ذكر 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 يسنا يي محام كورا ثاية ثاندا دن كحكته أي غسلة وحيدي إلى هيو نك الدول خاب أرك يس حج كهنا يبان هاي إلى هيو هي دم بدا فور ودم بيجاني كلا كوا أو كود إلى هيو دم بيجاني كودا وحن لا يا هاي وأمر با خلدن تينا أم بته هو أمر كي محكمة دون دا يدك كا صار دفتي وهي أو قد بسيط مر لبعض با حدنا أم بته واتي حدنا عندها الله يدك كا دفتي ما أنت وحي هاي مركين لبدا كيس عقشين إن إلهي وتوبتك أنت أنا ترى هذا إلهي لبدا الدنبي حن حبا نقلين نقد نودن بالدافع هاي عدي شنتي نا حم نود صوم قعوضينا وحي حيدنا يرى هذان إلهي وخطرتي اللي بعتدي إن الجلين قارين إلهي ورب رب ويود أنا كيس صوم قعونا إلهي وشنتا حم نود إلهي ونودن بالدافع يقولنا إن يرى هذان سيد قل هذا حش كيس كهشيا وكله أيه يا هاي ما ينقون وحان لا يهي كوان توبي عبد عزيز ماشا كبح المايو انت سومالي لان حلك كهيسة ايه انت كم مدحدا قولك استعاي تهي هداي تهي مدحويني كحيين هداي تهي قورتي ايه بارلمان هداي تهي كوميشن ايه انو عبد عزيز ماشا كبحو وحان لك النوم مهم سنة النوم قيمة بدن النوم ميسان بدن انو عبد عزيز ماشا كبحنا انت كلام ماشا كبحضو intoo ku seexataan ha ku soo toosunay ka waan toobo ilaahayna u toobad keenay wuxuu raabwaankii weynaaya Soomaaliyeed ee dalayay ayaa ninkii nin xiligii Ingiriiska wadanka haystay ayaa nin ba xiray leeyahayna riyaale saddex kelmadood uu man ka soo qaadanaya gabigiisi wuxuu yiri in kiiskii nin ba xiray oo tacadib uu ka tirsaday deetana wuxuu yiri isku kaarub kiis aad rartay oo reeran ka oognaa buur isku kaarub kiis aad rartay oo reeran ka oognaa in ilaahay idinkii ninkii in yar ka bacdi ayaa la xiray 20 sano xadhiga baa loo jaray markii 20 sanadood loo jaray ayay islaantiisina qabsato waxay tidhi deeqadii iga siiya warqadii la nin 20 sanadood xidhnaa anigu sugi maayay waxaan leeyahay isku kiin rog kiis aad rarteen oo reeran ka oogna waana idinku dhacday ayaan leeyahay gudida commissionka ninkaasi meesha ka bixi maayay sharci ka saarayaana ma jiro wax ka saarayaana ma jiro inaad kaga tagtaan mooyaana asiguna idinkaga tagi maayay ka war ay taa ku seexdo ku soo toosa madaxweynahan waxaan leeyahay madaxweyne maanta annagu waxaanu qabnaa aniga iyo inta ila aragtidii in arrinkaasi uu madaxtooyada ka yimi iyo xukuumadda maxaa yeelay maanta booranbaleen iyo dhibaato fara badan baa inagu furan khasaaraha dagaalka sool iyo laascanood ka jira khasaaruhu inoo geystay baad ogtahay ka ceelafeen ka socda khasaaruhu inoo geystay baad ogtahay dhaqaalaheenni iyo suuqeenni labada gubtay oo wajahlaad ogtahay haddii aan adigu wax la wadin amba xukuumaddaadu wax la wadin maalin booranbaleen iyo buuq wadanka iyo dalka iyo dadka la geliyo oo barnaamij dambe iyo tashuush dambe iyo luqdad dambe la soo furo maanta ma ahayn maanta waxay ahayd maalintii midnimada waxay ahayd maalintii walaalnimada waxay ahayd maalintii iscafinta waxay ahayd maalintii aaminaada waxaa ahayd maalintii dhan loo wada jeesan la ee isku qalbi iyo isku calool iyo isku carab iyo isku uur la noqon la waxaanu wadnaa waxaanu qabnaa arrinkaasi adiga iyo xukuumaddaada inaanu dhanna ka xigin waxaan ku leeyahay maanta taasi kuuma taale tala qaran baa kuu taale tala nin commissionka kamid kuuma taale adiguna in laga waayo arkay iyo in lagu waantoobo waad aragtay kan waan tooba baan ku leeyahay adiga iyo xukuumadaaduna waxa faraha kula jirtaan waxa kale aan halkan uga faa'iideysanaya beeshayda aan beesha aan ka soo jeedo
gaar ahaan beesha garxajis waxaan leeyahay gobanimada iyo guushuba waxay ku jirtaa in la isdaba gala gobanimada iyo guushuba waxay ku jiraan in la isdaba galo oo la ismaqlo oo la isharfo oo la iskaraameeyo oo la isdaba galo in la iscaayo amba la ishareerayaaco amba la ishoryaacaa guushu kuma jirto gobanimaduna kuma jirto waxaan arkayaa dad badan oo dabadda qaarkood joogaan oo weliba ay odayaaliyiin iyo dad gudaha jooga oo guddida garxajis iyo mustambeedkooda wax ka sheegayoo caayaya war waxaan leeyahay war taladii dhaqanka iyo tii reerka ayaga inu u igmanay war talada wada goyn mayne aan ku sharafno oo aan ku karaamayno oo inakana taastaa sharafteenna iyo karaamadeennu ku jirtaaye aan uga dambayno oo wixii ay gooyaan aan la qaadanno tusaale ahaan anigu oo ah jaamac roobla amba sheekh jaamac roobla haddaan idhaahdo aragtidaan anigu qabaha ku shaqeeyeen dee waa qalad dadka kalena waa ila mid ayagaynu igmanay guddidii garxajis baynu u igmanay waxay dan iyo doorba moodaan bay danteennu ku jirtaa waxaan leeyahayaan cod dheer iyo cod gaaban dabad iyo gudoomiye iyo magaalo rag iyo dumar waayeel iyo caruurba aan ka codsanaya waar inaynu taladana ku qiimayno oo inu ismaqallo oo inu issharafno inu iskaraamayno inu kala xishoonno sidaasaynu inakuna wax ku noqonaynaa ummaddana aynu wax kula qaybsanaynaa waxa kale oo aan ka hadlaya waxay beesha bariga burco oo beel miisaan weyn oo qiimo badan oo milge iyo maamuusba kule ah somalilan haddaan carabka ku dhuftana beesha habar joolo waxay isxil saareen maalin adag waxay qabteen hawl inteenna kaloo dhan ina khusaysay marka hore nin diidiya nin ogolaadooba horta reerkaasi sharaf iyo karaamo iyo mahadba ayay naga mudan yihiin ayaguna may danaysan ahayn cidna umay danaynayna qarankuun bay u danaynayeen dadka qaar baa waxay u fahmeen inay amba ayagu danaysanayaan amba inay cid u danaynayaan war cidna umay danaynayn ayaguna may danaysanayna qarankay u danaynayeen haddiise wixii ay soo jeediyeen iyo taladii ay soo jeediyeena madaxweynuhuna uu saxeexay baarlamaankana uu u gudbiyey haddii la banjariyo waxa ka dhalanaysa in buur iyo bannaanba laysku cuno oo nin walba halkuu joogo uu qoriga iyo dabka uu ka qaato oo awal buuraynu ka qaylinayne in buur iyo bannaanba layskugu soo galo laysku cunaabaa ka dhalan karta waxaan leeyahay guddida iswaafajinta xeerka isisaarka doorashooyinku inay hadda dejiyaan baarlamaankuna wixii kala gudboon ha ka qaato oo hadda dejiyo guurtidana marka ka dambaysa ha u gudbiyeen guurtidana waxaan leeyahay ninkan marna iska odhanaya laba bilood baan fasaxay marna odhanaya afar bilood baan fasaxay badda cagaa soo geliya markuu xeerkaa lagu soo gudbiyo kulan degdeg ah oo aan khusay ninkaa aad fasaxday waa inaad iskugu yeedhaayo adiguna waajibaadka qaran ee kaa saaran adoo dalka iyo dadka iyo maslaxaddaba eegaya waa inaad ka qaadataa ummadda somalilandna waxaan leeyahay dhammaanteen markay broseeska sharci ay marto ee loo dhammaystiro si wada jira oo walaalnimo leh oo kalgacal leh oo turaalo leh oo isku aragti oo isku carabo oo isku caroolo oo midnimo ah aan u soo dhowayno mar labaad waxaan ku celinayaa oon leeyahay madaxweynaha aar adeer sanadka iyo intaa yara kuu hadhay bilaa booranbaleyn iyo bilaa buuq adiguna ku dhammayso annakuna aanu kugula shaqayno adiguna doorasho xor iyo xalaaloo ilaahay garanaysa oo dalkana lixdan jeclo maxaan ku dhahdaa iyo dadkaba aaminaad iyo lixdan jeclo tusta oo walaalnimo tusta oo midnimo tusta oo ehelnimo tusta oo badbaado tusta adiguna ku qabo oo wixii ila meeraysadii dee adiguna iska daah oo halkan somalilan iyo madaxtooyadii caasimadda ila meeraysadii ka daah annakuna aanu buurta ka dayno wabillaahi towfiiq.